afayeenka xisbiga mucaaradka wadani ibraahim mahdi buuba oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyay halkay marayaan wadahadalada u dhexeeyay xisbiga wadani iyo siyaasiyiinta isbahaysiga xisbiga kulmiye. waxaanu tilmaamay inay wadahadaladaasi weli socdaan balse aanay dhammaanin sida saxaafadda qaarkeed ay tilmaameen. waanu shacabka soomaaliland u sheegay in wadahadaladaasi marka ay dhammaadaan ay si cad ugu dhawaaqi doonaan. isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi halkan uga shaacinaya islamarkaana u cadaynaya wadahadalka xisbiga wadani la leeyahay kooxda isbahaysiga kooxda isbedel doonka ee kulmiye inuu yahay under process oo uu socdo welina aan soo dhammaan insha allah. marka uu xilligiisa gaadho bislaado oo uu dhammaystirmo ayaa xisbigu si rasmi insha allah biidn illahi tacala u shaacin doonaa. waxaan markaa u sheegi lahaa dhammaan bulshaweynta reer somaliland midiyaha iyo saxaafadda ilaa xalay ilaa maanta ku arkaysay in isbedel guddiga kooxda isbedel doonku wadahadalkoodu dhammaaday ay tahay weli arrin mid socota oo aan dhammaystirmin. insha allah markuu dhammaadana aanu si sharci ah oo xisbigu u wada dhan yahay loo shaacin doono biidni illahi tacaala. waxaan u sheegayaa bulshada reer somaliland xisbiga wadanida waa xisbi ballaadhan oo jamhuuriyadda soomaaliland dhan xuduudadiisa oo dhan ka dhisan kana kooban waana xisbigii ururka keliya ee xisbiyadii tartamayay iyo toddobadii ururo kale tartamayayba kasoo dhex baxay. waa xisbi maxaan ku idhaahdaayay aan muddadiisu weli gaadhin 5 sannadood ee ugu horreysay, haddana waa xisbiga ugu mugga ballaadhan ama ugu taageerayaasha badan bulshada reer somaliland. xisbiguna u furay dhammaan bulshooyinka reer somaliland gobol kasta iyo degmo kasta ka degan yihiinba inay ku soo biiraan, koox kastoo yihiin iyo magac kastoo leeyihiinna albaabadu waa u furan yihiin. marka waxaan u sheegi lahaa mar labaad baan u sheegi lahaa bulshada reer somaliland in wadahadalkaas u socda kooxda isbedel doonka ee kulmiye aan weli dhammaystirmin. markuu dhammaadana xisbigu si ofishal oo sharciya ugu shaacido waa mahadsan nahay. waa xisbi qaran, cid kasta oo wadahadal jecel inaanu la furno oo reer somaliland ku abtirsata xuquuqda rasmiga ahayd ee muwaadinimana dalkan ku leh waanu la furanaa wadahadalada, waanu la kulmaynaa. ama ha dheeraato muddada aanu wadahadalku soconaya ama ha gaabnaatee xilliga uu gabagaboobo in baana bulshada loo shaacinaya. Ismaan Axmed Ismaan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Hargeysa.